Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhammaan baaqiyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka imaan doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaa ka mid ah munaasibad weyn oo lagu xusayo 17 guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliland madaxbanaanida ka heshay dawladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay qasliga madaxtooyada ee Soomaaliland. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa gubanaya kontiindar ka mid ah kontiindarada yaala dekedda magaaladaasi Berbera. Degmada Sheekh waxaa ka dhacay mudaharaad ay dadka degmadaasi kaga cabanayaan korontada. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu agab ciyaareed gaarsiiyay kooxo ka dhisan magaalada Daadmareedhe ee xarunta gobolka Oodweyne. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu caleemay Saale Caaqil Cabdiqaadir Siciid Jaamac oo ka mid noqon doona cuqaasha Soomaaliland. Dadka degmada Coodan leh ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen xaaladooda ay ku sugan yihiin dadka degmadaasi Coodan leh. Degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudugwe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban-biyoodka. Wararka caalamka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Brazil ayaa waxaa loo haystaa inuu qaatay laaluush, Maraykankuna waxa uu waddanka Siiriya uga degay weerar loo adeegsaday kimikada. Akhyaartaanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysay, intaas waa qodobada wararka caalamka ugu door karoon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar idhaha.